امتحانات كشهادية سنة لبضة كون لبيل لباتن لبضة كون يسدح لباتن أرديد الرئيس سومالان يسر رسمية أوشعين بهذا وحبرشادة سومالان وحاني مزولين تشيغين انت دوية طمكا بشا تشون اي نقضو تمالين تا امتحانات كلافوري سندونا سنة لبضة كون لبيل لباتن لبضة كون يسدح لباتن يسر رسمية أوشعين تردو يقوبن نيد أردوريا فرطة كون أو أردية هاي اي سنة كان امتحانات كو ديار قروب الدونان وحاي رنتي شرف وينوع ما انت هالك وحن وفردنا وأن سعلي إنه وسيرك وسارد وحبرشدة إنه قاعد نقول جوب شو هالكنا وكذا واقو مدين تي ما أنت لقى هذا يو امتحان كيش هذه جها إقرار كسومالي لان إفصل هذا أفراد الدكسية ده صار هي فصل هذا السدية الدكسية ده دحيح إن إنه ما أنت هالك وحن نون مدو حوي إنه دي كوب شاري إنه أو إنه شرع يو وسيرك إنه كذا واقو أوفيشالي ما أنت عن امتحان كإن شاء الله قاعد يدونه أو أه تضبيه طبعا كأن بس اللي حد هدول هيدا من أم بانو كتر دار ما هذا يصير ويا كان أرضينا وحوي بحال كان موابل كلا يراه ذو إيه جود هم بوح إلكترونيكا إقش ككل لقله إيه إتكستا أو ككل ما يسا أرضي اللوجوية دوا اللوجوية إن قشكو دين تين إن ونعكسلنا إنه ما أقوله كل وحي شرع وكقبنا وحنو دين دونا وسيرك وسارد وحبرش ساك هذا دونا إتكستا خصيصه oo ma taqaana kullu yara tara wixii sharci la marinayo kullu wasiirku uu ka hadli doona waxaan mooda ardaydeen in intooda badan inay isku haleeyaan jiitinka waana khasaaro de dalka uu ku baabaya marka waxaan ardayda u sheegayaa imtixaanku ka iskuulada laga qaado ayaaba ka arag waxa uu khalkhalkan ardaydu iskuulada seenta iska daayaan si degan ha ugu diyaar garoobaan waalidinta inay caruurta u eega lixda cisay imtixaanku socdo inu ma taqaana ay lixda ciso ay moobilka ka ilaaliyaan maanta oo ay taariikhdu tahay lixdi bishii lixaad 2023ka waxaanu halkan kaga dhawaaqeynaa in imtixaankii shahaadiga ee fasalka 12aad iyo fasalka 8aad la qaadi doono 17ka bisha lixaad 2023ka imtixaanka waxa kartirsiga wasaaradda ku qoran in la qaadayo 10ka bisha lixaad ee 2023ka laakiin shaqo qaran oo kale oo soo dhex gashay oo ah kaad qaadashada ay gudiga doorashooyinku ay ku hawlan yihiin oo dugsiyada loo adeegsanaya awgeed wasaaraddu waxay dib u dhigtay 7 cisho marka waxa la qaadi doonaa 17ka bisha lixaad 2023ka waxaana imtixaanka ka qayb galaya 24,000 oo arday oo isugu jira 16,000 oo arday oo dugsiga sare ka qalin jabinaya iyo 25,000 oo arday oo fasalka 8aad ka qalin jabinaya waxaan intaa ku jirin 3,000 iyo 243 arday oo golaha wasiiradu uu go'aamiyay in ay sidooda ku najaxaan oo imtixaankoodii sanadkii hore loo qiimeeyo durufo gaar awgeed sidaa awgeed waxaa leeyahay ardayda imtixaanka galaysa iyo kuwa uu golaha wasiiradu uu go'aamiyay inay sidooda ku najaxaanba labadaba waynu hambalyeynaynaa tacliinta aad ka qalin jabiseen ama aad ka qalin jabi doontaan ilaahay ha idinka dhigo mid aad naftiina iyo qoyskiina iyo dalkiina iyo diintaba ku anfacdaan waxa kale oo aan doonayaa inaan raaciyo intaa markasta oo hawli ay jirto lama waayo qof ama laba laga yaabo inuu khaladaad ka dhaco oo tusaale ahaan mararka qaarkood wasaaraddu waxay la kulantaa arday wax qishaya ama qof kale oo sidii loogu talagalay aanu maamulayn waxaan doonnaa halkan in aanu ku wacanloodna dhahno imtixaanku ma aha dhib maaha ee waxa la eegayaa oo keliya ardaygani ma bartay wixii ay ahayd inuu barto ciqaab maaha imtixaanku waayo ereyga qish ama jiitin laftigiisaaba ah khiyaabo markaa shahaado aad khiyaabo ku qaadatay dayay kaa noqonin shahaadadu waxaanad u jeediyay kaa noqonin imtixaanka waxaanan ogahay ardayda iyo macalimiintuba iyo horwadeenuduba inay si hufan imtixaanka uga qayb qaadanayaan laakiin qof iyo laba hadduu jiri lahaa dee waxyaabo kale niyadda ku haya
waxaan ku agdigeynaa in sanadkan la adkeeyo hawshi oo ay caqab ka dambeynayso lacala wacsa hadii ay dhacdo cid arinta ku kacdaa inkastoo ku rajo weynahay inaan cidna ku kacayn aad baan idin ku habliyeynaya waana idin ducaynaya.